بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وضي الملكستان نقدا ونيسان كسور دوادا وركة تلفيشن كعالمي جايستار ويدين كيمن ايا حرنتي سامقالة عير قابو وركنا هدي ربي ادمو وحاو ديارين ويدين لسعود سيانيك وعبد الرحمن احمد السراء قدبدا ورركينا كو عالم كيدل كان ويدين كاي نوغو دور كرونا وحكم دا حزبiga wadani ayaa ka hadlay cabashada ay dhalinyarada shaqo qaran ka buujiyeen imtixaankii ay u fariisteen ee shirkadda Singapore. Xisbiga muhaafidka ee kulmiye ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale saameyn qaybsiga. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland ayaa maanta soo kormeeray bandhigga buugta Borame ee ka socda magaaladaasi. Tan qoys oo laga soo celiyay xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweyne hore oo Mareykanka ayaa qaaradda Afrika aflagaadeeyay isagoona ku tilmaamay daanyeero. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoon. Haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.